kusoo dhawaada barnaamij gaara ah oo khaasa maanta oo Djibouti House barnaamijka Djibouti House oo maanta soo dhaweynaya oo marti u ah een gabdho aad u qaaliya haween aad u qaaliya oo geesiyaala oo halgamaaya oo maanta nagala soo xiriiray Djibouti iyo Belgium ayaan maanta barnaamijkan ku soo dhaweynaynaa waxay maanta ka hadli doonaan xaaladda waddanka Djibouti waddankeena qaaliga xaaladda cakiran uu ku jiro talabaadna haweenkani halgamaaga ma aragtay mustaqbalka Djibouti xuquuqa insaanka u dooda xaalado adag soo maray maantana halkaasi waxay u diri doonaan waxaan u gudbin doonaa farin gaara ayaan u diri doonaa representative Ilhan Omar oo halkan gobolka Minnesota ka representanta oo ka mid ah guddiga ku shuqulle siyaasadda geeska Afrika ayaa maanta nila wadaagi doonaa marka waa barnaamij aad iyo aad u gaara oo qaaliya marka waxaan ka soo dhaweynayaa Djibouti deeqa Ciise Duhur Samira Jaamac Belgiumna waxaan ka soo dhaweyn doonaa oo magaalada Brussels Muna oo loo yaqaano Muna Shalana gabadha afaraad maanta haddii la soo gali karayso kolleyda technical problem baa ku dhacay way soo gali doontaa gabadha afaraad oo iyadana halgamaaya oo halka tacliinta meel sare ka taagan oo mucallimada oo bullo qareena laakiin waa ka waxaan soo dhaweynaynaa deeqa Ciise Duhur marka way isku kiin sheegi doonaan deeqa Ciise Duhur Samira Jaamac iyo Muna Shalana waxaan ku bilaabi doonaa Samira Jaamac oo ah haweenka ma aragtay halgamaaga xaaska ninka qaaliga saaxiibkay bailoodka laba xidig leh duuliye Fuad Yuusuf Cali oo nin walba uu ka dharagsan yahay arrinkiisa ayaan ku soo dhaweynayaa halkan Djibouti House soo dhawaada ahla wasahlan Samira Jaamac soo dhawow aad baan ku salaamayaa dadiyeyaasha ahlo wasahlan Samira Jaamac waxaan soo dhaweynayaa deeqa Ciise Duhur oo ah ka mid ahayd xubnaha xaraska jamhuuriga oo walaalkeed xaqdarada isku garab taagtay oo dareyska iska tirisay kadib arrinkii duuliye Fuad Yuusuf Cali una wada taabtay waa kaasi xuquuqa insaanka sidiiba halgamaa ay u tahay deeqa Ciise Duhur soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin waan idin salaamayaa ummadda islaamka ee daawan doonta videogan waan salaamayaa adiga camaar waan ku salaamayaa waad ku mahadsan tahay intaad soo cusubtay walaasheena munana waan salaamayaa oo iyadna Belgiga nagala soo hadlaysa oo hadda nagula jirta waan soo dhawahay walaalo oo kuu soo celin halkana waxaan ka soo dhaweynaa waad mahadsan tahay soo dhawo walaashay deeqa waxaan soo dhaweynaynaa Muna Shalana oo gabadh aad iyo aadna iyadu u halgamaaya oo xuquuqda waddankeyga dadkeyga ma aragtay u halganta Muna Shalana waxa weeyaan waxay joogtaa magaalada Brussels bay joogtaa Muna soo dhawow Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waan dhowahay Omar waad mahadsan tahay intaad igu soo casuumtay waayahay waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkani waxa weeyaan xaaladda ay soo mareen haweenkani mustaqbalka Djibouti ee halgamaaga u halgama ma aragtay xuquuqda insaanka u halgama ma aragtay horumarka Djibouti ayaan ma aragtay ku bilaabi doonaa waxaan ku bilaabi doonaa Samira Jaamac
aan doonayno in la wadaagto ummada Soomaaliyeed ee la wadaagto reer Djibouti meel kasta ay joogan ee la wadaagto an representative Ilhan Omar oo halkan studio gan aan ma aragtay ka duubayo oo an representative oo ah gobolka Minnesota oo ah gabar Soomaaliyeed gabadhii ugu horeysay ee ma aragtay waliba oo muslima oo kamid noqotay een golaha ma aragtay Congresska iyadana waxaan ku hambalyeynayaa iyada iyo ma aragtay madaxweynaha Joe Biden sida qurux badan ee loo wareegeen talada een waxa weeyaan waxaan ku soo dhaweynayaa markaasi Samira Jama oo noo macneyn doonta een xaaladda uu ku jiro Fuad Yusuf Ali oo ma aragtay odaygeegi ah ee duuliya ah iyo ma aragtay in isku keen sheegto marxaladaha ay soo martay iyadoo soo koobaysa soo dhow Samira Jama. Salaamu calaykum waraxmatullah, waan soo dhaway Hun Cumarow, huno maxaad Fuad Yusuf Cali waad ogeydeen sidii Ethiopia looga soo qaatay, iminkana sidii inuu gobood ugu jiro xaalkiisa waa lala socdaa. Weli dee Fuad Yusuf wax cadaalad uu helay ma jirto, halkii unbuu ku jiraa. Waxaan kuri wax maxay haday arrinkiisa iska bedelay cid wax ka tiri midna toona ma jirto. Maalintii Ethiopia laga soo qaaday, Addis Ababa laga soo qaaday, halkii lagu riday ayuu Fuad weli ku jiraa. Marka Fuadan weli cadaaladdaba aan helin oo cadaalad xumo iyo xeer darro iyo dhib iyo dhibaato iyo tacadi lagu hayo ninka maanta bayloodka ee waxaan kuri dadkii lagu faanayay bayloodka waxa weyn shaqaaliya waana dadka adduunka ugu qaalisan ee lagu faanu ka mid yahay. Marka Fuad isagoo dadkii adduunka ugu qaalisanaa ka mid ah ayaa ayaan darada Djibouti ku dhacday ayaa bayloodadii kinifi waliba lagu xidhaya. Marka waxa weeyaan anigu waxaan maray dhibaatooyin fara badan, aniga in badan baa kolbaley xidhaayay, kolba boosley geynayay, kolba anii ubadkayga oo yaryar welibaana la wada xidhaayay, waxaan kuuri meelo qarqarmuuna lagu xidhaayay. Wallaahi dhibaatooyin fara badan ayaana soo gaadhay Cumaro, dhibaatooyinkaasoo annaga ay nagaga darnaa dhibta odagayga haysataa goormu ka bixi weli alaanaga aan leeyahay. Marka aniga dhibta Fuad ayaa ta isoo martay igaga daran wax kastaba. Marka Cumaro waxaan walaal kuu sheegayaa weli Fuad arrinkiisu inuu halkii taagan yahay weli uuna xeer iyo cadaalad midna toona helin, tacadigiiyo dhibtina ay haysato dee ciddii xagga kale furaysana Djibouti baa inaan ku nooleyn. Waayahay imika waxa weeyaan videogana pilotka Fuad Yusuf Cali waa la wada arkay, waxaa la arkay videogan ee bulaha bulshada lasoo dhigay ee ma aragtay ummadda oo dhan ee ka gelgishay isagoo ku xidhan ma aragtay kaniif ku xidhan. Halkan waxaad arkaysiin waa Fuad Yusuf Cali hooyadii oo ma aragtay iyaduna qaylodhaanteedii dhammaatay ee had iyo jeer video kolba soo dhigaysay oo had iyo jeer ma aragtay cuqubaad badan la kulantay. Maalin waa loo diidayaa, maalinta kale waxaa laga daadinayaa cuntadii, maalinta kale waxaa laga leeyahay xaq uma lihid inaad inankaaga aragtid. Arrinkaasi maxaa ka jira inaad dhowr bilood lii diiday inaad aragtiin duuliyaha ee odaygaaga ah Fuad Yusuf Cali? Samira Jama. Una Cumaro, waxaan kuuri waa hun arrinkaasi Fuad Yusuf muddo shan bilood maanu arag. Haddii aanan muddo shan bilood aanan arag, imika muddo bil ayaa haddana dib loogu ogolaaday muddadaa bishiina tu ay dowladdu ayadu ogolaasho maskaxdeeda ay ka keentay nagu siisay maaha. Waa mid annagu markaan maxkamaddii buuq ka samaynay naloo ogolaaday inaan aragno. Maxkamaddan buuq xoog weyn ka ridnay. Markii aan maxkamadda buuq weyn ka ridnay ayaa naloo ogolaaday inaan aragno. Ogolaashihii iyadoo sidii naloogu ogolaaday oon maxay haday aan isliintii un aragno ayaa haddana markaan saddex isliinood aragnay ayaa haddana nalaga joojiyey. Haddii nalaga joojiyey, imika maalinta la doono waa naloo sii daayaa, maalinta la doonana waa la diidaa. Waa kolbada sidii daaqliga oo kasoo baxa unbay yeelaan. Marka anagu aragtidiisaana imika wuxuu ilaahay nagu ogayahay si khasaba inaan ku helnay oon maxkamadda Djibouti horteeda banaanbax ballaaran ka samaynay oon waxaan kuuri aan qaylo xooga ka samaynay. Dib marka aanu samaynay qayliya hadal ayaana lagu ogolaaday ee mid ayadu dowladdu
وكستي نو أقلاتي مجرد مركا واتكما تسنتا سميرة جامع إن سؤال كلي أو مهيمة إن قلها بلشدة وحان كعرقني إن أولاد دادا وحد دا الشي بانو ملايات تضبع أولاد ما شاء الله أيار دا الشي أو ما عرقتي وضا يريرا أو دا جوك كل دا عدي كليد بلها بلشدة وحا كميدا صور إن إنا كاقا وغير واللبس واللبسانا يعني ملايا لبسانا دبو جيرا أم بسرد حسانو isagoo sawirka aabihii oo caagad biya maaragtay afka ugu haya isagoo oo madaxweyne Ismail Omar Guelleh weydiisanaya inuu aabihii u soo siidaayo maalinta ciideed ee inaad cadeysid baan doonay arimaha gabadhaad yareedna waxa jira in sawiro aanana ku tabinay oo aan dirnay oo la arkayo gabadhaad yareed oo de booliska gacan u geysteen oo halkan wajiga laga arkayo aqalkaagi oo la imiday oo la rogay si aad argagaxso a tahay arrimahaasi dhibaatooyinka ay ku soo gaareen maad cadeynaysaa waan umara wan cadeynayaa buu arrimahaas oo dhan wan cadeynayaa waxaan ku riday anagu ciidanka dib xooga ayay nagu hayeen waliba marka reesoo soo siyo marka sa dhibtii lay geysto aan ka sheego ayaa imika dib layga joogsaday ee waxa dhacday ubadkaga in aqalka lagu soo galo in aqalka dhixdiisa hablahayga lagu dilo oo lagu dhirbaaxo inantayda wajigaaga waad aragtay nabarada loo geystay waxaan ku dhahablihii yar yara ayaa aqalka dhixisa raga jaandaaranku intay ugu soo galaan ay ku dilayeen oo dib xoog weyn ay u geysanayeen marka ciyaalkii xitaa intii yar yaray sas bay iga qaaday ubadkaygii aqalkii waxaan ku way ku hooyan kari waayeen waayo ubad aabahood inta kinif lagu dhexay iyagina waliba aqalkii lagu dhiximanayo oo lagu dhex dilayo aniga inta habeen madow layla baxo aya li qaaday oo meel ala meel lay geeyay toon aanan karnay waxaan ku cadaalad darro lay la dhaqmay waxa weyn marka qaltay oo anaga horta dib aad u weyn ayaa na qabsatay laakiin se intaan imika aan risooga aan ka sheegay dibtii na qabsatay ba ciidankiina loo soo direey na leeynay wana laga joojiyay ciidan imika nooma imaado lamana laayo maanta risoo ka sheegay ayaa nagu dambeysay waxay noqotay in aan kayga yar ayay noqotay inan kayga yar waa run waa ilmo yar oo jaahila laakiin si awlaadii markastaba xasuusii aabahood ayaa ku jirtaa xasuustii aabahood ayay kaladi laayihiin ubadkii si kasta Ismaaciil Cumar waa ula hadleen waadiga arkay ilmahaas uu aabihii 72 cisho cunto joojin uu ku jiro ayaa ilmahaas iyo ka qoosnay sabab sawirkii aabihii biyo qudul qabanaya 72 cisho waa na garab jirtaa marka ku jiray oo bilaa cuntaha awlaadii termo maskaxdoodii ay waxaan ku problemki aabood ka farabatay oo demoralize noqdeen ayuu ilmihii ku dhaqaaqay sawirkii aabihiinu biyo waraabiyo maalinta tii fasaxa qaaday sawirka ee reesooga soo dhex dhigay wadigii arkay inka bacdi ma inta ciida inuu inanka yar uu hadlu ku riin madaxweynihiisoo daa aabay hayda cindi marka madaxweynaha dadku macala awlaadda yar yar ee jaahilka ah dhaga umuu dhigin waad hooyadiinu waad aragtay markastaba إنا قيل دانا يدرس. آدي يا بتكون ما هتسمت هاي سميرة إن شاء الله وحوين فرج بنور رجينا ولكن فؤاد إيو يوسف محمد علي قبسة إيو وحي حق درة ما أركتي كحرن إنه إلى هاي فرج أوكي إنه أنا كنا وحوين كما قابين إنه إن وحوين سؤاشي سوفي عم بينه جود جوابتي حلقة سميرة جامع سؤاش ما أركتي جود دم بين تانا أوجد قالين دقيقة عيسى الظهر waxaan samira jaamac weydiinaya xukun ma lagu riday imika sanad bay ku dawdahay inta uu fuad u xiran yahay in sanadka waxa in u noqonayso bisha dambe ee april marka waxa weeyaan wax xukun oo lagu riday oo lagu xukumay oo la sheegay may jirtaa samira una umar alaykum assalam wa su'aal fi amba weydiisay wallahi fuad yusuf waa sanadkii bilba ugu xadhay laakiinse weli wax maxkamadaasi xukuna ay ku soo oogtay oy tiri dembigaabaad geysato xukunkaaba kugu dhacay wallaahi ma jirto maxkamada sidii waxaan kuulay ay aqalkiisii tahay uunbaa looyar daawasho keena dib unbaa looga celiyaa iyadoo aan su-aal la furayba ayna jirin marka fuad weli xukuna kuma dhicin cadaaladna muu helin halkii yarada maalintii lagu ritay aad iyo aad baad u mahadsantahay samira jaamac deeqa ciise duhur oo kamid ahayd ciidamada xaraska jamhuuriga
markay aragtay in xaaladda uu duuliyaha ma aragtay ku jiray markay aragtay xaq darada ayay walaalkeed is garab taagtay saan aniguna isku garab taagay anigoo de Omar Ali Hassan oo kaptan hore oo taliye guuta hore ciidamada ma aragtay biir loo yaqaano waxa weeyaan deeqa halgamaa weyn weeyaan oo iyaduna hooyo ah oo dadka ma aragtay aad iyo aad uga dagaalama xagga xuquuqal insaana weeyaan oo si nabada ma aragtay ugu dagaaltanta deeqa ciisa duhur een maxaa xaggan ugu diraysa een dadka ku daawanaya ee Soomaaliyada jaaliyada Mareykanka jooga meel kasta ay joogan iyo reer Djibouti oo iyaga ka direction halkan khaasatan Mareykanka Minneapolis anagoo joogna representative Ilhan Omar halkani sidee u ogaato xaaladaha aad soo martay ayaan doonaynaa ma aragtay adigoo noo soo koobaya inaad ku soo dhawaatid soo dhawow deeqa ciisa duhur بسم الله الرحمن الرحيم والدي سلامة يا أورت دمان انت يداون دونتا ومرول بوان كهلنا ريزوغا دادك سومالي دونا لباتوين كشيرو وين لأوغيهين وين نلو داگان انتي وين نلقاي بسدان دادك سومالي دوايا وادد عمو سكودون هاي ويان يهان يهان وقبر سوماليات وقبر دان مؤاد horumarka ay gaadhay iyo halka ay gaadhay waa gabadh il u ah oo u ah iftiin u ah oo u ah meel ay gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ku xaraan waxa weeyaan umad ay leedahay ilaahay ma salaamina waxaan ku leenahay umada Soomaaliyeed baa kule umada Afrika oo dhan baa kule geeska Afrika oo dhan baa kule waana ku hambalyeynaynaa halka aad gaadhay iyo guulaha aad soo hoysay oo dhan waana kula soconaa marka maadaama uun caawa si khaas aan jecelnahay inaan iyada farin ugu dirno waxaan iyada aan jecelnahay inaan adaa ahaan ka hooyo ahaan intaba way fahamsan tahay way nala garanaysaa waa gabadh Soomaaliyeeda dan walba waa gabadh naga fahmaysa waa gabadh tacliin leh oo garan karta wax walba oon halkan aan ugu soo marinayno marka shakhsiyan anigu ilaahay waxaan ka oran lahaa arinta Djibouti inay hoos u eegto arinta Fuad Yusuf Ali pilotkaas ay dii umada oo dhanba ka wada hadashay inay iyaduna ay qaybteeda ka qaadato oo ay ka hadasho iyo gabase inaan kala yiraahdo iyo dhalinyar tiro badan oo ku jirta xabsiga aad iyo aad u dhibta badan ee waqti hore la sameeyay oo wax dib u dhisa loo sameeyin oo lagu sameeyin oo ah mid runtii ku dhib badan dadka ku jira waayahay deeqa deeqa waxaan doonaynaan ku weydiiyo adiga maxaa dib kaa gaadhay markaad walaalkaa isgarab taagtay aad iska soo duubtay videoga bulaha bulshada soo dhigtay aad tiri maadaama sidaa loo galayo qofkii dhanaa ee qaranka diyaar u ah inuu naftiisa u horo maadaama lagu xareynayo kaniif uu jirkiisa sidaa u googo'ayo anigu maalinta uu dareeska uu qiimihiisa uu yeesho ayaan anigu ku soo noqonayaa maxaa kaasoo gaadhay oo dib oo kaasoo gaadhay anaku og inaad markaa umul aad ahayd bismillaahirrahmaanirrahiim waa runuhuna dhibaato way jirtay oo qofka askarigii kolley waxa uu sidaa qaran buu sidaa waxa uu sidaa sharaf buu sidaa umada reer Djibouti ay leedahay buu sidaa ay qof uma sido runtii markaan arkay walaalkay Fuad dhibaatada uu ku sugan yahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay isagoo ah nin labaale ah dewaan uu adkaysan kari waayay anaga oo runtii dad la nool dhibaatooyin badan haddaan nahay umada reer Djibouti markaan halka ku aragnay xaaladu halka ay marayso in kanay fadhid la isku xidhayo oo bayloodadeedii sida madaxa looga jabinay markaan arkay anigu deewaan dhigay dareeskii waan dhigay waxaanan idhi maalinka uu sharaftiisa iyo cinsigiisa karaamadiisa u soo noqoto ayaan dib ugu laabmayaa baan idhi kadib waa la ixiray runtii waxa la ixiray runtii ka baxsan xeerka ka baxsan oo si abduub oo ah macnaheedii ayaa la ii xiray
وحنا حدنا عشان عشان حدنا واحد اللي يدي إلى نركو أنا جوا مركان صندا أيا أو شخصين أيا أيا اللي يدي إلى ن شخصية إلما هيجا كل حبلها أي رج وحي كل ليهين سليلة أم بميلا جارا أو الوحرة ميلا رج الوحرة يا ميلا قبلها الوحرة يا شرتة أنا جوا حلا الوحرة قيب ترجع يا الوحرة oo inamo aya la xidnaa waxa kala on meesha in yali transmission waxa loo yaqaan Umar oo wad garabaysa raadiyowyada meesha ay ku soo dhacaan ayay hayd meel caafimaad aadana u marka qaniyo inta leego dhan uu ku dhaco waa wax laga qaadi karo kansar laga qaadi karo oo meesha ay isgaarsiinta oo dhan ay ku soo dhacdo bay hayd maxsinka aan sax anayay waxa dul yaalay xarkaha dul yaalay iyo maxaa la dhaan oodka ku soo dhacayay waa wax keen kara inuu qofku uu kansar ka qaado waqtiyada soo socda ama uu dhaxan ka qaado marka runtii meesha aan ku xidnaana meel qof ibn aadana lagu xiro ma ahayn meel gabadha lagu xiro ma ahayn taasi bay geysteen xukunka wadanka talada ka haya halkan oo diwaan ka cadeynayaa oo waan ka sheegayaa arintaasi in ay dhacday 27 aan halka ku jiray oo markii dambe Ilaahay iga soo furtay iyo kadib umada reer Djibouti oo dhaqdhaqaaqaysay oo aan muslimiinta ma baxay aad u badan oo iskaaga garabtay iyo umada Soomaaliyeed oo dhan waa ka waan ku socday mar walaal aad iyo aad baad u fiican tahay waxa weeyaan in farintaada aad bay u cadahay waad ku mahadsan tahay sida qurux badan ee nagu jawaabtay in marka halkani waxaad ogaataa anagu meel kaste albaab kastaan garacnay in waxaan dirnay qof walba aan u dirnay halkan anigoo shakhsiyan Umar Ali Hassan in waxaan u diray representative Ilhan Omar waan u diray waxyaalo badan baan u diray oo xaaladda Djibouti ka hadlaya in waan ogahay inay ku jireen in waqti akiran bay ku jireen markaan u dirnay alxamdulillaah weelo wareegeen maanta in xukunka in demokraatka iyo Joe Biden oo aan xaggan ka hambalyeenay iyada iyo tiimka oo dhan waxa weeyaan waxa leenahay in arrinkaasi haduu Alla ka dhigona waana hubaa in maadaama ay tahay in gabadh Soomaaliyeed oo halgamaaya u ah maaragtay human rights-ka inay maaragtay arrinkaasi jawaab fiican inay nooga soo celin doonto inay arrinkaasina wax ka qaban doonto annagu laakiinse in marna in ka joogsan mayno wixii inaan ummada tusino wixii Djibouti ka socda iyo halista uu ku socdo kusii socdo waddankani Muna Shalana waxa weeyaan Muna waa naag halgamaaya iyaduna Muna waxa weeyaan waa gabadh reer Djibouti iyadana oo mutacallimada iyadana waxa weeyaan u halganta xuquuqda insaanka xuquuqda waddankeega waa gabadha ku soo caan baxday bulaha bulshada markay soo garabtaag soo taagtay dibadda ay ku soo qortay waraaqad ku soo qortay ku cabburaysay kooranka Djibouti waxa weeyaan koorantada weeyaan electricity-ga waxay ka mid tahay kuwa ugu qaalisan adduunka marka ayaa waliba sidaasi kooranka ugu qaalisan ayay reer Djibouti xagaa kasteba koorankaasi laga gooyaa afar amba shan saaca laga gooyaa marka waxa weeyaan gabadha waxaa bulaha bulshada laga sameeyey qolba laga sameeyey oo laga hadleeyey koorantada iyadaa waxaa soo dhanoo macneyn doonta laakiinse qayladhaanteeda iyo dhaqdhaqaaqeygii baa dee keenay inaa 19% laga dhimo koorantada inkasta ee weli ay tahay kooran aad u qaaliya aana Djibouti oo dhan wada gaarin waxayna ka hadashay musuq maasiq ka dhacana halka driver license-ka loo yaqaano waxa weeyaan waa waraaqada lagu qaado waditaanka gaadhiga weeyaan license-ka ayay musuq maasiq ka hadashay
arrinka markaa waxa ka gaaray iyaduna dhibaato ka gaaray waxay halka farta ku fiiqday ninka mas'uulka ka ah ee waraaqada saxeexa inuu musuqmaasuq ku shaqeeyo in lacag la'aan uu dadka aanu ku siin ayay farta ku fiiqday ayna u tahay dee obstacle inay u tahay oo cakiraysa dad dhalinyaro fara badan oo doonaya inay ku shaqeystaan driver licenseka ayay ka hadashay caqabaad badan ba ka gaadhay waxa dee macneynaya maanta inay waddanka ka baxday iyadaa noo macneyn doonta muna oo halgamaya oo brussel iminka joogta oo mar dhow brussel timiday soo dhowow walaashay muna shalala ku soo dhowow waan dhowahay waad mahadsan tahay walaalkay horta muna la yidhaahdaa magac dheer ahay rusu soo shoogana waa muna shalana waana run oo anu groupka ma kareeyeyn kooraanka lagaga hadlayay dad kalaa kareeyey laakiin anu dadkii lagu soo daray administratorada ahaa waan kan mid noqday marka adu groupkii wuxuu sameeyey eco badan buu sameeyey markaasaa waxaa soo fadhiistay maxaa la yidhaahdaa shaashada caalamkeedii maaragtay Djibouti RTD-da loo yaqaano directeerkii maaragtay haystay EDD-da meesha korontada markaasuu maaragtay ka hadlay uu yidhi qiimahan waa qiimihii u dambeeyey qiimo dhimin intaa kamid a ka dee hooseyso la samayn kari maayo waxyaabo dee adigu waxyaabo maaragtay gelin maaragtay dadkuba dee ay qaadanayn oo la iska wada garanayo sababtaa ethiopian kasoo qaadanaa kooraanka biyaha ethiopian kasoo qaadanaa waana la garanayaa ethiopia sababtaa ethiopia Djibouti waa laba wadan oo frontaliyay oo maaragtay ethiopia Djibouti waxay yihiin dee meel ay maaragtay dadkeennuna ay inta u badanna ay dee maaragtay family ku leeyihiin ethiopia marka waan garanaynaa kooraanku raqiis inta uu taagan yahay ethiopia markaas dee annagu confirmo baa lagu jiro dad qaarkood meel shaqa tegeyn oo maaragtay sidii kaleba qaali u ahaa laakiin waqtigii confirmonga la galana dadku xaalad adag bay iskaga jireen xataa dadkii shaqaysanayay ayaa xaalad adag iskaga jiray sababtoo ah shaqooyin badan waa laga soo fadhiistay ahayd markaas annagu waxaan weydiisanaynay waxay ahayd amba saddexdan bilood in amba de dadka laga dhaafo amba in qiimo dhimin lagu sameeyo wuxuun dee amba maaragtay in qofku factuurka u horeyan wax loogu dari karo factuurka labaad laakiin muhiimadeeda u weyn waxay ahayd qiimaha kilowaadka in maaragtay hoos loo dhigo marka waxay ahayd ururkan aad ku soo biirtay oo markii dambe aad ka noqotay guddiga aad ka noqotay administratorka aad ka noqotay wuxuu ahaa ujeedada waxay ahayd dadku maadaama ay galeen lockdown wax la yidhaahdo xaggani dadku saabay u fahmaan confinement maadaama dadku ay galeen maadaama dadkii mushaarooyin loo soo shubin amba wax la yidhaahdo ma aragtay gargaar loo soo shubin sida halka maraykanka masalan waa loo soo shubay dadka ummadda oo dhan waa la gaarsiiyey innaku waxaad tiraahdeen maadaama dadkii aad tiraahdeen ha soo bixina oo aad askar magaaladii ku daadiseen oo aad dadkii u diideen dhaqdhaqaaqa wixii maaragtay noloshadooda ay wax iskaga bixin lahaayeen amba wax ku cuni lahaayeen ayay laa yihiin ee kooraanka ka dhiba baad tiraahdeen soo sidaa ma aha soco markii intii u horreysay anugu isma lahayn dadku wax baa jira maaragtay ka guuxaya gurigooda ka guuxaya oo marar qaarkood aad moodaysid inay ahayn laakiin markaan aragnay in ay dadkii ay u heelan yihiin kooraan dhimistaas dee waan ka biyo keennay oo waxaan ka gaarnay dee meel fiican inkastoo maaragtay ujeedadeedii aan maaragtay dee muhiimka ahayd in kilowaadka qiimihiisa amba difhom ilaa kansfon lagu soo dhaadhiciyo inay ahayd muhiimadeedu sababtoo ah markii dambe oo la naaqusiyey shan faran gruubkii waa la masaxay way soo dhex galeen oo maaragtay dadkii sameeyey bay qasbeen oy maaragtay tacaddi ku keeneen markaas ay ku qasboonaatay in la masaxo inkastoo anugu aan masixin ma jeclaadeen oo anugu maaragtay wax kastoo iga soo gaadhaba waan dhabarkaan u dhigan lahaayo ilaa maaragtay ujeedada sababtoo ah annagu directeerkaasi dedeeda markuu soo fadhiistay meesha annagu dee waan ka cadhoonay waxaanan uga cadhoonay in yar oo maaragtayey dadka qaarkood xaalada ay ku jiraan ninkani wuxuu u ekaa dee nin aan waxba ka ogeyn sababtoo ah dad baa waxay cunaan haysan kooraan ay bixiyaan iska dahay waxay cunaan ma haystaan
raashinka qaybintuna si xun baa loo qaybin jiray oo inta la garanayo ayaa la siin jiray raashinka oo la iska garanaya oo dad qaarkood dheri ay damma saaran jirin maalimahaas oo maaragtay xaafaday la soo cunteen jireen ma qofkaasaa maanta laga leeyahay kooraan bixi xaguu ka keeni odaygu waa kuuli amba shaqo yaroo gacmeed buu qabanayay shaqadii baa ka joogsatay islaantu ma shaqayso maaragtay ubad kay haysaa aad iyo aad muna si fiican baa loo fahmay marka dibaddaada adigu dee usoo baxday bulaha bulshada si fiican looga arkay adoo gacanta waraaqada ku haya oo leh xuquuqdaydii baan u dagaalamayaa kooraanka hal naga dhimo adigoo leh maxaa kaasoo gaadhay wax caqabaada oo kaasoo gaadhay inkastoo aad ku guuleysatay oo guul ee reer Djibouti u ahayd ina 10% laga dhimo inkastoo uu weli uu kooraankan uu yahay mid ugu qaalisan adduunka qaarada Afrika maaha waa mid adduunkana ugu qaalisan yuu ka mid yahay maxaa cakiraad maxaa kaasoo gaadhay arrinkaasi horta maanta oo kale markaan mudaharaadniba isla habeennimadiiba waxaa igu bilaabmay maaragtay minas iyo maaragtay in telefoonno laysoo diro waad arki doontaa maaragtay way ku dhamaatay haddii toole waxyaaba sidaa uma dheg maaragtay dheg uma dheginoo maaragtay waan iska socday laba cisho kadib shaqadaydii markaan imiday caga jugleyn baa ii bilaabmatay waa lagu eriyey waa lagu maxayeen directeur minister aduu markii ministerka lay geeyey eri baa laygu yidhi adu waxyaaba dee maaragtay dhayal dhayal oo dee shaqadii dowladdii baa noqotay meel layskugu itaal sheegto shaqadii dowladdii baa noqotay meel uu nini ku ergi karo markaas anigu dee horta minaaskaasiyo waxaas uma dhigin bil kadib unbaa subax layla soo hadlay maalintaas dhee caga jugley kadib markaa unbaa laygu yidhi waa lagu eriyey oo sababta laygu eriyeyna waxyaaba dee bilaamacniya unbaa maaragtay laygu yidho kenya taageertaa iyo doorashadii kenya taageeraysa iyo wax sidaa waanan iska garanayay anigu maaragtay inaad waxaa laygu eriyay sababtoo ah dee doorashada kenya keligii ma ahayn waxa waddanka intaa la taageeray dad xataa xukuumadda ku jira calaawsaan koodad intay samaystaan facebooka waxyaabu soo qorayay oo maaragtay un garanayo markaas adigu waxaa kaasoo gaadhay muna anaka soo koobina waxaa kaasoo gaadhay ina bil kadib waraaqadaasi oranaysa koorantada ha laga dhibo ummadda ha laga naxo bil kadib waxaa kaasoo gaadhay inaa shaqadaada lagaa fadhiisiiyo waa saxa shaqadeedii inaan ku waayo markaas xaggaa dee kuma joogsani in yar kadib haddana waxaan ka hadlayahay baraha bulshada in meesha licenska gaariga lagu wada laga qaato in uu jiro nin guba qaata oo ninkaas hadaad gubada siin weydid oo licenskaaga lagu siin gubada waxaa loo yaqaanaa waa musuq maasaq weeyaan waa lacag maaragtay dadka aana maaragtay xeer aan ahayn oo laga qaadanayo oo ma aragtay corruptiona weeyaan soo sidaa maaha waa sidaas weeyaan oo ninkaas oo 7 sano in ka badan dadku ay garanayaan oo maaragtay dadka dhibay oo qof walba oo bermi maaragtay licenska Djibouti ka qaatay ninkaas dariiqiisa uu la kulmaa hadduu xataa ka mari waayo si unbu ula kulmaa markaas waa la wada ogaa laakiin qofna waxba kama qaban markaasaan farta ku fiiqoon idhi dee maaragtay ninkani dadkiina u dhibay dhalinyartiina u dhibay oo dadkaa shoomeerka ayuu xataa ku qasbaa inay 10 kaarkun keenaan ayaga idilba shoomeera oo maaragtay waxaa yaray ku marayaan ay licenska ay qaarkood ay maaragtay soo baahaystaan sidii u heli lahaayeen ay shofeer iyo maaragtay waxyaabo sidaaya ay britol ugu noqon lahaayeen maxaa kaasoo gaadhay marka ninka aadeen waxaa kaasoo gaadhay anagu waan aragnay bulaha bulshada maxkamada lagu soo taagay laakiinse solidarité entre les femmes waxay ka dhigan tahay dumarka iyo ma aragtay weliba si khaasatan si gaara waxaa ku garab joogsaday saad adigu u garab istaagtay reer Djibouti deeqa ciise duhur samira jaamac iyo bullo qareen iyo gabdho badan oo kale isku kaa garab taagay annakuna waxa weeyaan meel kaste waan isku kiin garab taagay sidaasi kadib maxkamadii baa lagu soo taagay oo lagu yiri dembi baad gashay musuq maasaqa aad sheegaysid inaad caddaysid kadib maxkamadii maxay tiri bruxellna seed ugu dambeysay horta laba cisho kadib maalintii aan yidhi maaragtay ninkaasi dadkiibuu dhibo gubuu qaataa subax 6:00 subaxnimo jimce iyo askari qalkay kusoo daadatay
marka aniga oo hurda walaalkii wax lay guud askar baa ku doonaysa waan raacay askartii komisariyaga waxay i geeyeen in balaasrambo ku dhaxyaala mar xaggaas aan ku xidnaa 4 saac markaasa 6 saacad markaan xidnaa ayaa lay guudi ninkaas ku shuhaashka tii dacwad buu ka soo qortay wuxuu yiri way ima sabidaysa oo waxaan ahayn bay gabadhaas igu sheegaysa markaas aniga dadan ninka ma ma sabidaya Djibouti oo dhanba mar khaatiye gubadan uu qaataa dadkan uu dhibay dawladdu way ogtahay shicibkuna de uu ogyahay oo de nin ay ka qorsan tahay ma jiro deenu ninkaas mar khaati baan keen waan ku cadeyn markaas lay guudahay laba cishaad xidnaanaysa weekend kaas aan xidnaa di weekend ka markuu dhamaado maxkamada lagu tamin doonaa axada 4 saac 5 saac markaan xidnaa ayaa la iska keeso sidaay garanay amar baa xagga sar laga soo bixiyay sidaay ayaa leeyahay gabadhe walaa sidaay ma laba cishe kadib maxkamadii baan imiday markaas anigu waxaan u haystaa maxkamada qof la keeno waa run oo cadaalad darrida wadanka way badatay oo maaragtay deer bay gaadhay oo maaragtay meel walba way taabatay laakiin anigu nin daartay oo daarsan oo inuu cadaalad ku kala xukumo labada qof ee ashkateen iskala ashkateen iyo ka ashkatoonayaba dadkii u daartay inay sidaa yihiin aanu ma filaneyn sababtoo ah daartu way qabataa qofka oo qofku markuu daarto uu cabsoodaa markaas dii markaan hor imid xaakimiyadii markaan arkay dad la soo programmeeyay oo dad wax loo soo sheegay oo laga yiri dii maaragtay taayarda wax weegay saan ku xidnaa rabnaayay maaragtay u dadajiyo u dhaw toolana depogan gelinno aan idhaahne ilaa gabood markaas maalintii horeysa lay keenay markaan is difaacay anoo de avokaaba ila socon markaan is difaacay iska socaa lay geeyay laba cish kadib aadana dib laygu yeeray intaa hadda waraaqad layma siinayo cadeymo maaragtay kaalay meeshan layma siinayo afkoon baa lay galay waa askari waxa iga odhanay barimaasa dambadana qaalay waan imaadaa askarigii istaa iga lahaa ayaa hor cararaya oo xaakimkii way dooranaya xaakimku doono meeshiisu galaya biroogiisu galaya markaasuu kala yeeyay heblaaya joogta haya soo geli markaas lay guuri qiro dambigaaga haddaad qirati dambigaaga waan kaa dhaafayna waan diiday inaan qirto markaasa lay guuri haye waan diiday haa waxaan ku tabinaynaa maxaa la yidhaahdaa xaakimka sare khamiis ayaan maaragtay khamiis walba kun u noqon jiray bil idil maaragtay maxkamadda markii lay tamiye xaakimkii sarena wuxuu igu yiri ninkan been baad ka sheegtay waad ceebaysay markhaatiyaal baan keenay labada jeer ugu horreysa markhaatiyaashaydi waa lay diiday waa run horta waxaan iloobay oo inaan hambalaya inaan iloobay sida iskukii garab taageen deeqa ciise duhur iyo samiira iyo bulaqareen maaragtay kama filanayn anigu sababtoo ah waa hooyooyin oo maaragtay way iska mashquulsan yihiin haddana waxay hayeen bay dhuka dhigeen si ay ii garab joogsadaan ay maaragtay maalin waqtiga adag aan maaragtay marayay inay maalin kasta iigu yimaadiin maxkamadda hadday isu soo deplasin adeyday isu soo cadibi kari waayeen xataa ay la soo hadlaan maaragtay si ii garab joogeen waan ka mahad celinayaa aad iyo aad muna waxa weeyaan marka maxkamaddaasi waxaan doonaynaa inaad noo sheegtid qaraarkii uun la qaatay adigoo soo koobaya qaraarkii la qaaday iyo saad ma aragtay waddanka ka baxday okay qaraarkii maxkamaddu qaadatay waxay ahayd horta isagu wuxuu sheegtay 300 kun oo maaragtay mag ah oo dee maadaama ceebeeyay inaan lacagtaas u shubo iyo wixii aan ku soo qoray baraha bulshada inaan ka masaxo marka anigu dee waxaan idhi 300 kun iska daaya isagayba shicibku lacag ku leeyihiin uu shicibkayna ugu celiyaay tahay wuxuu 300 kun dadkana daawanaya kulleyd ma garanayaan 300 kun wax la dhigmataa 1,500 dollar ayay la dhigmataa ninkaasi musuq maasaqa lagu sheegay ee driver licenska dadkaasi ku siiya gubo ku siiya waxa weeyaan wuxuu weydiistay maxkamadda inay muna lagu xukumo 1,500 dollar maadaama magaciisa ma aragtay meel nacam kaga taabatay cadeyme ayay la timiday muna dad badan baabulaha bulshadana iska soo duubay video iska soo duubay oo cadeeyay inay arrinka ay ku dhaceen dhalinyar badan baa iska soo duubay video oo social mediaha soo dhigay oo cadeeyay arrinkii ka hadlaysay muna shaalana inay arrinkaasi uu jiro ninkaasi inuu gubo qaato marka muna shalana markii sidaa lagugu xukumay sidee lagaaga hadhay arrinka sideena ku soo baxday noo soo koob appel baan qaatay maaragtay in qaraarkaas xaakimyadu dib ay ugu noqdaan
مركز أبل كده وقت بوقاتها سنة دي أبل لبس نوقاتها أسكى قن أبل بوقاتها مغلي سدر مغلي مركز ده واحد شو بدونا سنة دي أبل أنا ده كمان بحسن أيوة المحل هذا محكمة أو سنة دي أبل كمرك يقعدوا جبوتي إن شاء الله وأنا رجعني أنا كوسانو أن أجوجو ما ننتدي بلي حكومة دونه وأنا ليدي ده مركز أنا جال كأي دامه أنا نينكاس العكسية وارن أو ما أنت بلجيجان جوجا جبوتي وأنا كسو بحاي وحنان وقصوا بحي درر كيغا حقنا وارون هو يدي عبهي كيغ جبوتي جوغا لكن غير بالي مانتا مركز صدا أهم باو ودكو قصوا بحي ما شاء الله ني بركة يو واي هاي وحان كهل لدونا ان هدو على كردقو ان شوماش كان كهل لدونا شوماش كوحا ويان ان واشقال لعانتا ويان شوماش كا ودنكا ان كنو قضي عليس وين يو ارمها ان داليارتا قبصدي تدبادادن قدوهوغا حالكن واحا دركي سينساور كاللعاركا يوحا وين وا داليارتي وكبنان بحيسا ان سفارة دا فرانسيسكا لابدن داليارة دركي سينا وحا ويان وحا نو معنين دونا ديقا عيسا الدهور مونا شالانا يو سميرا ماركا شوماش كا وحا لسميييي een jobless-ka waxa la yiri een saa doorashooyinkan lagu maro waxaan dadka xaq lagu celinaya in aan dhalinyartii loo yeeray madaxweynaha uu yeeray oo aan shaqo qoray uu yiri isagoo doonaya inuu soo taago mar shanaad waa kaad arkasiin waxa ku daafada ayaa lagu tuuray een waraaqadii laga qaaday een resume-gii laga qaaday een dhalinyarta ee shoomaashka ku jirtay فوار كابلو سميي والو ييري waxaa laga yiri waan shaqo geeninaa waa laga guray diblomadii wixii oo dhan markii dambena gudaafada lagu tuuray waxa sa keenay inay dhalinyartu banaan baxaan laba dhalinyar baa la xiray shoomaashka ee ma aragtay ka hadashay maxaad u hadlisiin baa la yiri job or jail bay raadeen wixii raadeen amba shaqo amba han la xiro job or jail bay raadeen marka waxa weeyaan in arrinkaasi maadnu cadeyn karisiin dhibaatada dhalinyarta haysata waxaan hadalka u dhiibi deeqa ciise dhur baan u dhiibi oo ka hadlaysa shoomaashka deeqa ciise dhur soo dhawow waan ku maqlayaa hun oo mahadsan tahay bismillaahir rahmaanir rahiim hun oo shoomaash ku jira shamaashku wuu xad dhaafay uu tiro dhaafay waxa isku soo gaadhgaadhay generationyadii oo dhan baa isku soo gaadhgaadhay wiil iyo aabihii baa isku soo gaadhay oo iswada garab leeg oo wada bilaa shaqa wuu jiraa shamaashka dhibaatadiisu aad bay u tiro badan tahay dhalinyartuna dambaysa jaamacadaha way ka baxayaan way soo tiro badanayaan dhalinyartii waxay samaysatay inay isku tagaan isku ururaan ay samaystaan movement ay samaystaan waxa kale oo dhanka kale socotay maadaama oomal kampani uu soo dhow yahay oo ololeynayo mar shanaad inuu kusoo noqdo ismaaciil cumar geele sidii uu isagii iyo inta la socotaba ay u lahaayeen caada ay u lahaayeen waxay ahayd ballanqaadyo beena inay dadka u sheegaan ballanqaadyadii beenta amid ka mid a unbay ahayd in lagu idhaahdo dhalinyarta shan kun oo shaqo abuur ayaan samaynaynaa oo meel la iskugu keeno meeshaal marka la iskugu keenona sawir qurux badan lagu galo kadibna sidii ay caadada u ahaayeen ay sameeyaan maanta taasi waxay kuwii dee weligeed bas ka soo dhacaya ay kaga duwanayd waa dhalinyar toostay waa dhalinyar wax badan fahmaysa maanta waa dhalinyar si fudud iskugu tabinaysa wixii ay fikra ay leeyihiin samaysteen iyagoo meelo kale fog joogaan hal meela ay ku wadaagi lahaayeen uu reso socio ugu fududeeyey dhalinyartii way tageen meeshii lagu yidhi imaada deesteeyada ayaa loo furay si meel walba dhalinyarta kaartiyadooda la yidhaahdo waan idiin soo dhawaanaynaayo actin ayaan keenaynaa baasha ayaa seedeesayadii oo dhan la furay oo loogu maaweeliyo dhalinyarta dee dhalinyartii sida ay ula soo dhameeyaanba hawsha ay wadaan amba ay uga gun gaadhaanba
waxa weeyaan balanqaadka ee beenta ale fos premes waxa weeyaan waa waxa weeyaan markii ugu horeysay maaha ee been loo sheegayo een reer Djibouti waa waxa ka horeeyay fos premes ka balanqaadka bank beenta ah markii afraad isku soo taagay airport ka een diini iyo airport ka Hassan Guled oo la yiri in markii afraad markuu isku soo taagay madaxweyne Ismail Omar Guelleh oo imka mar shanaad doonaya bil ka dib inuu ma aragtay isku soo sharaxo oo in oo halkaan uu kaga wado labadaasi in aad arkaysiin waa labada airport oo la yiri 2015 ayay noqonayaan diyaar kumaan kumo dada ayaa maarekta lagu qori doona 500 oo milyan oo dollar ayaa lagu cunay 500 oo milyan oo dollar halkii ay mareen waxa weeyaan in wala weydiin doona xukuumadda waxyaalo badan oo la weydiin doona ba jirta labada airport mid wuxuu ahaa airport Hassan Guled oo Biidleya ka kalena airport ka kale wuxuu ahaa oo halka north aan noorka oo diini oo la yiri madinata nur ayaa xaga laga dhisaya
oo marka bridge ba la sameynaya oo u dhaxeeya qaarada ma aragtay in Afrik iyo qaarada Carabta oo isku keenay doonta Yementa iyo Djibouti waxa la og yahay Madinata Nur taasina waxay ka mid ahayd in baantii loo sheegay reer Djibouti ee la yiri haddeeta Djibouti iyo ma aragtay in Noorka halkaas shaqaabuur badan magaalo een bridge ba laga sameynaya waxa weeyaan in Dubai be noqon doonta Djibouti maatana waxa la yiri les jeunes diplômés chômeurs waxa la geeri waxa weeyaan dadkan bila shaqada ee dhalinyarta badan ka soo baxay university ga oo ka soo qalin jibiya had iyo jeer oo aabahood iyo hooyadood culays ku haya marka waraaqadii laga guray si fiican loo isku sawiray waa tadeeqa Ciise dhor noo cadeysay ayaa puubeelkii lagu tuuray puubeelka waxay ka dhigan tahay waa qashinka garbage garbage ka lagu tuuray een waraaqadii soo diyaariyeen resume gii soo diyaariyeen oo CV aanu naqaano anaku ee soo diyaariyeen ee qaar kood ee lacagena u haysan ee soo dabareen inay ma aragtay copy ka soo sameeyaan diploma kooga kaar kooga dossierashii inta la qaaday ayaa ku daafad lagu tuuray sidaasi waxay keentay imikana ina been la sheego been kale oo leeyahay laba tower ba la dhisaya midigtana marka aragtiin waxa weeyaan waa xisbiga quraata ee wadanka heysta een een ma aragtay een office officeada kamid ah xaalada uu ku jiro adarkaysiin waxa weeyaan een waxaan ku soo dhawaanaynaa imika barnaamijka dhamaadkiisa ayaan ku soo dhawaan doonaa een waxaan doonayaa inaad ka hadashiin bal maxaa een Djibouti ka muuqda 4-4 sano kadib afar jeer oo ma aragtay madaxweyne Ismail Omar Guelleh uu hayay talada mar shanaad uu doonayo inuu ma aragtay xoog ku dhaafo maxaa bal aad oran kariisiin een oo resultaaya maxaa natiijada oo ka muuqda halka caafimaadka halka educationka educationga waxa weeyaan in waxbarashada weeyaan educationga bilonga maxaa la oran karaya een waxaan u dhiibi hadalkaasi een munashalana bilonga maanta maxaad ka sheegi kalesa muna luma maqlayo mikrooga fur okay ha adna mikrooga in yar keer dheero Okay. Horta shanti mundaagi u horeeyay ee maaragtay Ismaaciil Omar Guelleh hadii la taabto iskooladu way kala roonaayeen oo iskoolada inta balbala ku taala ayaa maaragtay aqoontoodu iyo xirfadoodu ay gaabnayd laakiin magaalada inta ku yaala way iska roonayd maaragtay ilmuhu uma baahnayn in macalin xaafada loogu keeno si uu nidaamkan u yeesho laakiin 2010-kii iyo wixii ka dambeeyey iskoolada magaalada ku yaala iyo iskoolada balbala ku yaala iyo iskoolka heejinta ku yaala isku waxay noqdeen waxaa la yidhaahdaa level ba noqdeen sababtoo ah xirfadii iyo maaragtay hoos u dhacday marka ay yidhaahdeen iskoolkii 6 sano lagu dhiganayo 5 sano kusoo koobayna 5 sano baan ka tuureynaa xaggaasi haddana ka bilaabatay waxaa la yidhi buugaanta ubadku ay iskoolka ku dhigtaan ayaan haddeetoo lagu dhaqan ku dhex samaynaynaa oo livrantii hore ee livrantii hore inuuga guux baan maqlayaa guux baan maqlayaa bal dib in yar u noqo oo halkaa ka wad hadda mu fiican yahay ha hadda imika waad fiican tahay markaas buugaantii ayaa la bedelay oo la yidhi buugaanta wadankanku waxaynaynaa horta in la bedelo way iska fiican tahay arin fiican oo maaragtay laakiin si horta tacliinta iyo caafimaadku waxyaabaha in dhaqdhaqaaqyada lagu waxaynayo maaha wax maanta intoo la seexdo bari la soo kaco waan samaynayaa la yiraahdo maya etude bay u baahan tahay livrantan la qorayo waxay u baahan tahay dad experience u leh oo maaragtay in macalin 5 sano iyo 4 sano in macalin ahaa looma dhiibi karo waa in maaragtay rag xirfad u leh in loo dhiibo markaas livranta qoritaanka ay maaragtay ay ku dhaqaaqeenna waxay noqotay maaragtay waxyaabihii dib u sii dhigay tacliinta waxa kaloo maaragtay dhibaatooyinka ka mid a macalimiinta macalimiinta haddii laga hadlo
لما احترام يا دماء أركتي شقضا أي قبنايان معلن يا أسكري بجيبوتي شقضا أي قبنايان لغما إني لغما دي أنكو غاجيو أم بدي ما أركتي مبجر تبا دي مارتي فالار إني ليدا هاي إي مارتي إيداد كاسي أي لفدبركي ودنك أيهين لو مبا هايستو معلن كي ماان تمركو ساع بان ساقاشن كون يسيديتا كون وقاتو معلن كاسي موحو وما يلا أنا يهمني إنه عرضنا ميل جارسي لكن هو صار شقته يعني. لا دولار. حال كنا واحد كعدين عسكري جو رير جيبوتي إنه صدح بقول أو دولار وقاتو صدح بقول أو دولار ما دت بو ما دت كي سد أيو راشين ويبني ما كوران كوران تدا الدنيا دا وقاليسا أيو كبحني ما بيو كبحني ما وحو كبحيني ان قلن ايو بوك بو كبحيني وحاويا ان حالكاسي ان ارن في عن بيت تابتي مركا ادبات كما سانتا مونا سميرا ان ابودي دونا سميرا حالة دي كجرتو ودن كا هدي او روب او داو ما لغا هاللي كرايا وحان دوين اتكا هدشيد حقا نضافدا حقا نضافدا ان اتكا هدشيد هدو روب ير او داو جيبوتي ان حالة دي ودن كا او قلو روب ير هدو داو حالك نظافة دك ودافة دا ما دام أد صور دكتا مرمر بلها بلشدا ما لقار كودا أو عنا لغو يبيو أو سوقا أو حدنا آد ياد أفالحون أو قشن كي أو دن ما ركتي ويالو أو حنونا بدن يكرد لان كريان محاد أورن كري ساب الحالك ديكداها حالك نظافة دا إن سميرة جامع عمر أبو Djibouti yala horta meel wadanka yala ba wali lama arag waxa weeyaan horta maashi aan soo duubay wasiribad lagu ganacsado hooyadu ay ku nooshahay aabuhu ku nool yahay dadka oo dhan ay saboolka ay ka shaqeystaan marka maashi hilibki baa lagu iibinayaa xawaashki baa lagu iibinayaa wax kasta qofki bini'aadmigi uu cunayay ayaa lagu iibinayaa nolosha dhan aqoon isla wixii lagu karsan oo dhan baa lagu iibinayaa meesha ay hooyadaasi ay fadhido gudaafad baa garab taalla gudaafaddu waxaan dharar ahaan hooyada sidaad u dulmartay hooyada waa dulmartay gudaafada meesha taalla hooyadii markay gudaafadii dulmartay hooyadii waa dallay boqolka farani habaa kasoo galaya eeganaysa awood ma haysa ay ku seexato oo iskaga deysa boqolka farani waayo waba dee dallay weyn hooyadaas hooyadii maadaama dallay tahay waxay ku khasbaatay gudaafada korkeega ka baxday inay dhex fadhido hooyooyinkii saanin igu soo duubeed u arateenba hooyooyinkii halkaa dhexdeeda ayay wax ku yibiyeen duqsiga meesha ka soo kacaya intuu leeyahay wallahi cudurka laga qaadi kara mida qiyaasi karee maha waxaa taa kasii daran dhakhtarkii dhannaa ee caafimaadka ahaa ee ummaddu in caafimaad ay ka hesho ahaa uu ka soo horjeedaa gudaafada waxaa jirta anu xaggaa kaa soo galaya سميرة أنيقو حقا كو قدر سنايا وحا جرتا إن صور لصور ديجي أو دار الحنان دار الحنان داد كوين وقادان وحا ويان و هوسبيتال كا قراتا دي لو يقانو حال كا مارك تي إن دومر كا مارك تي لغا غدا ليو ويان وحا جرتا صور أو بلا بلشد لصور ديجي دومر أو دولكي جيفا أو نا مارك تي إن ميل اللي سرير دول جيف سدان waa dumar weeyaan uur leh kuwo kaloo ma aragtay oo umula oo sidaa isku garab jooga ayaa bulaha bulshada lasoo dhigay taaban kugu darsanayey halkaasina maxaad ma aragt ka sheegi karaysaa sawirka waa run cumarow dhakhtarka daar xanaan dumarku marka sariiro loo waayo dhulka ayaa kartoon loo dhigaa shuraash ma jira xitaa kartoon ayaa loo dhigaa kartoonkaabay gabadhaasi ku umushaa ay ku dhashaa ilmaheegana ay halkaabay ku haysataa saddexda cishay dhakhtarka ku jirayso waxaan kuuri kaneecada meeshaa taala iyo uska dayaala lama qiyaasi karo dhakhtarku telmo uu madoobaaday ayay gidaaradii iyo marmarkiiba madow noqdeen meeshaa sida uska aawadeedu madoobaatay ee baranbaradu ay sidaa u yaacayso cunto yar hooyadii umushii hadday agteedii ay ku daboolato baranbara kaaga soo horeynaysa ku dhex jirtaba markaa dhakhaatiirta noocaasa ayay hooyada reer Djibouti ay ku nooshahay
هويدا ريف جيبوتي عمر وهكا ايه كنا شا كرتون كادو شيزا ايه كنا شا هادي ايه صغير ايه كنا شا نجيب طوم حيصد هادي ايه وليبا هويدا كون كادو شيزا ايه وليبا هنجبال دو دريا وليلا ايه وليبا العقب بحي كرتون كايلا كنا لسي هويدا العقب بحي ساعدنا وقلعا لغيت قادا مركا وعن قولي دكتور وانا هوبا وحن ويان ان وانا كوكرسون يهي ان اني ريبريزنتيف الهان عمر او قبر سومالييدا او شرف له او ميل في عن مانتا حقن حكومته كغا جوقتا ما دام من مينيابوليس ان جوغو ان مسؤوليته اني تهي ان انا اوتبيو ما اركتي ان فرنتاسي او رير جيبوتي ما دام انا هي مر هورينا وانا اوتبيي ان ايميل بان اوتبيي تيم كيغا وحي جيبوتي او دن ما عرقتي كالسعودة ما انتا وحانا رقني سميرة جامع او تدبع عيال لي او اذي جيغا سند وحرين يهي او لقدر جي او كانيف لغو حري او ما عرقتي ان حافده دي لو صوت داتي او تعدي لو جيستي ان قبله جيرا او المه جيرا اي ما عرقتي لبدا سند اي ها اي ما عرقتي دي مسكحدو اني كل دي وي تابتي وحي ما عرقتي ان حاسكا لوغيستي يرهركا لوغيستي تعديقا وحال ليرادا قفكو مركو دقال كي ما دو ميليتريقا مرايكنكو آد بو يقانين PTSD وحال ليرادا باجيرا وحي كاديقان تهي قفكو وحا كسو قادا ان دقال لدا قفكو دقال مركو كسو نقضو ان اسكرتو وحا لو سميا برنامج اي ما عرقتي مسكحدا لغا قميرو ليش PTSD بكا قادان ان وحيالها يسو أركان مركا وحا ويان تاسينا واردباتك اللي ويان منا شالانا بانا رقني او يدي ان هذا الشيء او وحا ويان ان piece of paper وراقد كرتون بانو نقانا بوكس وكو سو قرتي وحي كويدي شقدي دي بكويدي سيدي با ماركتي عداديس وليبا لغو سميي او لحري وحانا رقني ديقا عيسى الدهور او دريس كيس كردكتي او تريسيدان سماها وحا ويان داد إسلانا نهي dad waxaan nahay bani aadan baan nahay xayawaan ma nihi oo hadana 26 cisho iyo 27 cisho waa tan oo xaqiijisay in xirneed oo ilmeheeg yaraay naas nuujinaysay ina laga dheereeyay oo lagu xiray meesha ma aragtay warisgaarsiinta ee loo yaqaan transmission ka oo shucaac badan leh oo qofkii kansar ku dhalin karaya waxa weeyaan waa ka marka waxa weeyaan ان وحاسي وحي تسينا ساحالة دا جيبوتي اي كجيران دمركو قراتا ماها داليانتينا طاقضنا لهين بعين عمرو طاقضنا ماش ملاحين موتاي اديا ديبنا وما بحين وفنجان ماد هلي كرين اديا مركا وحا ويان حالكاسي وادركتين داليارتا شوميرينتا شوماشكا وادركتين وراقضا لغا قري وليري وشقداني قورينا كدافت با لغوري دي ان مانديت كي كهورييينا وحاليري ايربوران ديسنا او لعاكتي والا صحيحي شنبغولو مليون والا اسدافيي مرايكان كا وحا ويان وحو كميديا هاي ان ميليتريغا اي دغن جيبوتي اي كل ان ميليتري بيز مرايكان كا وحا ويان ماشا قراتا وقاردا افريكا وكل اي هاي حرم ميليتريا وا جيبوتي كامب ليمونيي بالا ارادا CLDJ أفر كوني لا شنكونا وقف أو أسكريا إياد دقن أو مال استراتيجيا سيداسيا هان أيان ما أركتي أن مسج كا أدرنا أن ريبريزنتيف الهان عمر يو أن بريزيدنت جو بايدن أو أن كلا أن هاي وحاويان إني أن دقارة كو إيغان جبوتي وحاويان داتكو شعب كيسا أن عداديس وين بكو جيران ديكتاتور شيب أيه كو جيران ديكتاتور باهستا او بدلي ان كونستيتوشن كي بدلي دستور كي بدلي واكا اوباما فورمر بريزيدنت اوباما واكا كشيغي قرماها ان افريك او كشيغي او يري وحا ويان
waxa in waajib ah in farta lagu fiiqo in kuwa inqilaabiyada sameeya un maaha wadamada inqilaabiyada ku dhaca un maaha laakiin waa in farta lagu fiiqo madaxweynayaasha ee dadkooga inqilaabku haysta ee dastuurka wadankooga haysta ee presidency for life oo hadii jeer madaxtooyada doonaya inay boqortooyo ka dhigaan ee wadanka xukumaan ee qoyskooga dhargiyaan ilaa ay nafto ay ka baxayso marka message-kiina waa clear waa crystal clear sida biyaha ayuu cad yahay waxa weeyaan in bilonga hadii aan raano Djibouti ma xurba Djibouti independent ba Djibouti waxa weeyaan xurmaha leesh waxa weeyaan xuquuq insaanka ayaa sida lagu joogsanaya waxa weeyaan xurrat alqawl majirto waxa jirta tv qurata oo in maamulan in xukunka uu maamulo oo presidentka uu maamulo waxa jira xisbi qurata waxa jira warshad qurata oo caana sameysa oo waxa iska le in madaxweynaha inankiisii ba iska le caano kale oo wadanka soo gali kare maaha dadka reer Soomaaliya waxa uu yaqaanin caanaha waxa weeyaan warshada waa factory ga weeyaan in sameysa caanaha weeyaan dairy company oo quraatan ba jira Djibouti caano kale soo gali kare ma jirto oo waxa iska le in madaxweynaha inankiisa warshad quraata factory quraata oo spaghetti ka sameysa pasta ga baastada loo yaqaano unba jirta madaxweynaha inankiisi baale waxa weeyaan meesha waxa la wareegay in xoolaha wadanka xoolaha reer Djibouti waxa la wareegay family baa la wareegay reer Djibouti way ka gaajoosan yihiin marka waxaan leeyahay in ina ilgaara lagu eego Djibouti maanta koorantada waxay ka soo qaadaa Ethiopia ka soo qaadaa biyaha waxay ka soo qaadaa Ethiopia ka soo qaadaa xawaashka iyo khudradda Ethiopia ka soo qaadaa independence oo la sheegi karo ma jirto sidaas ahaan waxaan u rajaynaynaa waxaan ku jirnaa shaqo weyn saddex toddobaad ka horba xagan ka sheegay Djibouti House in rag iyo dumar iskugu tageen siday u sameystaan ma aragtay si iskugu geeyaan dadka ay ka hortagaan xukunkan ee macangaga ee dadkiisa cadaadinaya eena ka naxeen walaa dumar walaa dhalinyar walaa oday walaa in haweenaado walaa hayaraado waxa weeyaan in xuquuq ilisaankana ku joogsanayo waxa dhici karaysa Djibouti inay rabshado ay ma aragtay waxaasi ay dhaliso waxaan ka leenahay halkan farin baan u diranaa madaxweynaha inuu ka tanaasulo hadduu ka tanaasuli waayaba waxa weeyaan si kaste xoog walba ayaan isticmaali doonaa iyo maskax walba adduunka oo dhan waan gaarsiinay shaqadeedina waan ku jirnaa waad maqasheen kulleyd bulaha bulshada urur isku yimiday waad maqasheen oo gacmaha ma aragtay iskugu geenaya karti iskugu geenaya muruq iyo maal iskugu geenaya sidee dadka ay kaga qaadi lahaayeen xukunkan ee mucangaga ee Djibouti haysta Muna Shalana Samira Jamac Deeqa Ciise Duhur Bilongu waka Bilong aan soo sheegay Bilong saxba misa wax baad ku daraysiin oo wax baad ka jaraysiin waxaan u dhiibayaa si degdega Muna Muna kuma maqleno ha Muna hadda ma imaqashan ha waxaan u oran lahaa maartay ama isku duubni bay maartay qabsadaan ay meel ku gaaraan sheef kareer jibu waxaan u oran lahaa inaan isku duubnaano way indhees ogaado ma aha un maartay inaan noqon spectatorro dad maartay daawada wax walba sababtoo ah maanta qurunka aad maartay qofka walaalkaa iyo maartay dhibaatada walaalkaa haysta maanta markaad ku daawato kaagii baa soo socda adigana inaan adiguba maaragtay ma tihid in maaragtay dadkan waxay noqdeen qof walba oo dhibtaha layga daayo idhaahdaba maaragtay in dhibta dhibka si daran maaragtay inay ku dhibaan in maaragtay dabeecadu yeeshabay noqdeen marka in isgarab joogsado qof walba dhibban in la garab joogsado anigu alxamdulilaah intii maaragtay xaaladoodan soo maraba dad igarab joogsada oo maaragtay sheef kareer Djiboutina waa dad naxariis leh
وضد مقشره وضد ماركتي زجعله وماركتي حمانتو أنك أنا مسوقار حمانت قبيلتي وحالة شعري أنك أنا مسوقار الحمد لله ماركتي نيني مور مقلمة تحيد لدك ماركتي جبوتي أهان أي ماركتي يسو قرب جوك سدي وحن نقول لها مسكدو بلانو خلقو بيبيا ميقسي وضبات سنتا هيمونا وحايا ليدا هيمونا ولالكي لو حيرو سو قويسو سو ما عصابة إصابة إترادة سو مالدو marka waxa weeyaan waxaan u dhiibayaa in si degdegana muna mahallada deeqa ciiso dhuhur haday wax ku darsanayso farina u dirayso in maru ilhan umar haday u dirayso xagana uga dirayso iyo shacibka reer Djibouti ba adiga soo koobaya deeqa ciiso bismillaahirrahmaanirrahiim وأن هذا من كل اللوم هذا اللي واتصور ده لما يصير بلاغة بعد شيء تي أو ده نوارون وهاي تقولوا هل منكم وده شيء جاي أنا تي أو ده نوارون أتا هو قيلدان بانودرينا هن قيلدان بانودرينا كهوياهان بانودرينا كعبداهان بانودرينا ويكران كتا وبد وابو كما قلنا يعني ويدراني كتا وبد ابو بيوسو شقيني وكما قلنا هي ويدراني كتا قف دانو ابن آدم أو لغوش هذا خنيف ودري بكر وكبر سماليا وكبر ina yiduna naga gaarsiiso fariintaasi oo si degdeg ah oo dhaqsa arinta fuad iyo gabase iyo umada reer Djibouti xaalada adag ay ku jiraan basi dhaqsa ah kooye ahaan waaqila dhan waxaan ilaahay u diraynay ay hore ugu soo jawaabto ayaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim waana ka baxay salaam aleekum walaal aad iyo aad samira jama en oo ah marwada en fuad yusuf ali hadalka adigaan kugu soo xiri doonaa ay qeyla dhaantaada u diraysid umada Mareykanka joogta ee meel kasta ay joogan khaasatan Ilhan Omar marwo Ilhan Omar aad u diraysid iyo madaxweynaha Mareykanka ba Joe Biden waxaan anigu horta farin khaas ah u dirayaa Ilhan Omar Ilhan Omar waa hooyo karti leh waa hooyo meel ayna dumarka Soomaaliyeed gaarin gaadhay ma sha Allah waxaan leeyahay waan ku hambalyeynaynaa horta halkaas gaadhay Ilhan Omar waxaan leeyahay Ilhan Omar ay anigu waxaan ahay hooyo toddoba ciyaal leh hooyo toddoba ciyaalana nolosheeda waa fahmaysaa oo aabihii u soo shaqeynayay iyo aabihii nolol la wadaagayayba kinif lagu xiray Ilhan Omar waxaan leeyahay fuad yusuf waa walaalka waa walaal Soomaaliyeed dad isku dhiiga oo isku dubaanahay marka dibta fuad yusuf waxaan bay looga inaa lagu xiro oo jidid aragtay rezoga ka aragtay uu noqdo wallahi waxaan ku waa mushkilad aad u weyn oo na taabatay marka Ilhan Omar waxaan leeyahay walaashayay walaal qaaliya tahay marka inaad aniga aad i dareentid oo halka aan taaganahay aad dareentid hooyo Soomaaliyeed baanahay aadna waan kugu hanweynaa inaad wax ila qaban kartid waxaan doonayaa Ilhan Omar inay garab istaagto oo wax ila qabato oo maanta meel macaan bay taagan tahay oo Ilhan Omar maanta dhibtana haysata qofka qura ka dhawaaqi karaa waayada aad iyo aad waayo waxaan ku dhimayaa oo Mareykanka ku suganaya Ilhan Omar gilgishay mise waxaan ku dhimayaa aniga oo Djibouti ku nool arrinkayga waxaan ku kartoonaa Ilhan Omar nooc ka qaban karo marka walaashay waxaan u tiranayaa fariin hooyo toddoba ciyaal la baanahay bal halkan taaganahay joogso dibna isoo aad baan oran lahaa walaashay aad iyo aad yoom dhammaan oo si fiican i taageerta waxaan ku riyay inta ayaan walaalkay kaga baxayaa aad iyo aad baad ku mahadsantihiin in deeqa ciisa duhur oo maanta ma aragtay Djibouti naga soo hadashay iyo Samira Jama iyo Muna Shalana in aad iyo aad bay ku mahadsanyihiin waa saddex gabdhood oo reer Djiboutiya meel ma aragtay dahabiya kaga qoran weeyaan halkana waxa weeyaan anigu waxaan igu ballan qaadayaa hadduu Alla ka dhigo inuu warkaasi uu gaari doona
أرماسنا إني وح لقى قبنا دانو أنكو لكن كجيبوتي هان ما تينا أسرك عني إنا أنا قبيل أنهين أنا اللهين إنك استو أي وحويا حكم كانوا كدة دالة يودتك إنه كلا قد قادو هل جنك إنه ما عرقتي أبستيكل أديجو وحويا رير جيبوتي أم ببدلي كريا arrinkaasi iyako isgarabsanaya anagoona de u sheegnay maanta una tabineyna farintaasi maadaama halkaasina interest ay ku leeyihiin ee ku degan yihiin Djibouti ee halkaasi ma aragtay ee u tahay meel istaraatiijiya maanta shicibku waxa weyn u cabuursan yahay dumarkii xuquuqdoodi sidaaba loo galaya wadanku waxa weyn roob yar haduu da'o wadanada kale roob haduu da'o waa la duceystaa waa lagu farxaa Djibouti roob haduu da'o waa laga cabsawdaa leesh dulkii oo dhan ba diimis noqonaya waxa weeyaan kaartii quraata un ba dhalaalaya oo qurux badan waxaan leenahay marwo sharaf le oo meel sare kaga jirta ma aragtay haweenka Soomaaliyeed haweenka Afriik oo de ku jirta mas'uuliyiinta loo xil saaray siyaasada geeska Afriika وحلقنا دجن استوديو جانا نقلها ليو إن وان هبا إنه قيلدان تاسي وحلقة قبنا دهنا لكن أجاد رير Djibouti إنه مانتا أولاد ديني قبليهيني إنه كعين حق إنه بان دهنا بربر قف دهنا مجرتو هلا إسكا إلى ليو دت كاني ما عرفت دت ككلا قاد قاديا وحويا بين وي وي دماتا وحلكي إن هستي إن بايلوت فؤاد يوسف علي بين مرتيو حقي مغضي حقه مغندونا فؤاد يوسف علي يوسف محمد علي قبسي عمر داود عمر يودتك أوردن أو حرن وحنا كلا إن هاي حاجة ما نقد عنا وندالنا نجمع حرنو ودن كنا نهدو الله كده جو حروبي دونا إن وسداسي حاجة ما نكسر حريا لفند لميسيون واتكم سنتين ميرسي سميرة جامع ميرسي ديقة عيسى دهر ميرسي منى شرانا إلى أن لقى رب قالوا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. À Minneapolis, TEMPOAFRICTV Travel. Vous voulez voyager?